waxaana muuqata in madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo adeeg xumada ku habsatay shacbiga reer Somaliland. Marka u horeysa, waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in wixii wanaagsan ee ummadda horumarkeega ah lagu taageero cid kaste oo amar ka soo baxo. Waxaad walaalayaal ogtihiin in bulshadeenna maanta adeeg xumo ay haysato golayaashii deegaanka ee aynu dooranay ay waxa weeye inaga haysato. Dowladaha hoose iyo dadka aynu u dooranay waxay in adeegoogu inoo taabanayaan si yoomiya oo maalin kasta ah, laakiin inooma taabanayaan golayaasha sharci dejintu. Sidaasoo kale iyagu qawaaniintii dalka lagu hagayay ayay jaangooyaan, laakiin dowladaha hoose nolosheennii bay taabanayaan yoomiga ahayd, si qof qofa iyo si jamaacaaba. Marka guud ahaan maanta haddii ay golayaasha deegaanka la kala diro, waxaanu ku ayidsannahay oo shacbiga reer Somaliland maanta dhammaantood ay ku ayidsan yihiin in la kala diro, madaxweynuhuna uu habka ay ku imanayaan xeerka maanta hor yaalla golaha wakiilada wax laga bedelo. Kow, in waxa weeye shacbiga reer Somaliland dhibaatooyin badan baa ku habsaday. Waxaan iyadana madaxweynaha halkan uga soo jeedin lahaa siduu arrintaa ugu dhiirraday in loogu dhiirrado in doorashooyinkan iyagana soo noqnoqonayana aynu qaanuuniyan wax ka bedelo qaabkay u dhacayaan. Mar haddii aynu maanta garab istaagno ummadda maanta dhibaataysan, in wadda haysanin, in biyo nadiifa haysanin, ee qashinkii wadooyinka buuxiya, ee qof kasto ajaniba noo yimaada ayna leeyahay warma kuwan ictiraaf raba noocan u eegee qashinkii iska qaadi karila. Waxaad aragtay qof lacagtiisii waxa weeye bixinaya oo adeegu soo dhaafaya aanu jirin, bal dowladaha hoose maanta dalka ugu waaweyn taga sidaas ummaddu u dhooban yihiin oo wax u adeegay ilaayeen, dhammaan xafiisyadiiba haawanaya, maxay ka shaqeeyaan? Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland in gacmaha la isku qabsado sidii golayaashaasi loo dareerin lahaa, looguna ayidi lahaa maanta waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxa weeye waa arrin geedka go'ana, ha layna dhaafiyo, ha la keeno dad waxa weeye sharaf leh oo waxa ummaddan u adeega oo waxa weeye aan u baahnayn xoolaha ummadda in la keeno, ayaan madaxweynaha waxa weeye kula talinaynaa. Shacbiga reer Somaliland gacmaha isku qabsada. Waxaan u soo jeedinayaa khudbadda masaajidada Jimcada iyo khudbadda ka akhriya inay madaxweynaha arrintaasi lagu taageero maalinta berita.